السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماتي ولا لي السود وهذا ما تم مقالك وحن كل وذاقيا قاب كاد ويب سايت كيودمي او بقول سديتن يشان كن او كورس اي كتيران وحوغا بران لهايدين كورس يو بلاشا او هوا يراتي لعقلاعانو زيرو اه ادوغا بران لهايدين سيدا كورس سيدا سيدا ويب سايت كاللو ديسو سيدا اللغة دا انجليش كاللو بارتو sida digital marketing loo sameeyo waxaan muuqaalkan gudihiisa idin kula wadaagi doonaa saddex website ama saddex qaab aad koorsada bilaashka ah aad website-kan uga dhex baran kartid adigoo xataa shahaadooyin helaya koorsada qaarkood insha Allah walaalayaal muuqaalkan waxaan idin kula wadaagayaa xog aad u muhiim ah fadlan like saar si uu dad badan u sii gaaro lana wadaag dhalinyarada raba inay xirfadahooda iyo aqoontooda ay kor u soo qaadaan hadda walaalayaal marka koowaad waxaan gelaynaa xagga laptopka website-ka ayaan marka koowaad booqanaynaa halkan aad aragtaan walaalayaal waa website-ka Udemy website-ka Udemy si aan halkan ka aragno category-ga koorsooyin aad u badan ayuu hayaa development hadii laga soo bilaabo business IT finance ganacsiga design marketing suuqgeynta koorsiyadu hayo lama soo koobi karo ilaa 200 oo kun oo koorsi ayaa ku jira balse haddaad hoos timaadid waxaad arkaysaa koorsiyadu inay lacag yihiin 75 49 16 dhammaantood qaybo badan oo koorsiyada ka mid ah waa lacag haddaba koorsiyadan qaab sharci ah oo sax ah qaabkee ayaan free ugu heli karnaa ayaan muuqaalkan idin kula wadaagayaa walaalayaal marka koowaad waxaad booqanaysaan website la dhaho ayn halkan tegayno waa website-kan coursecity.com haddii yacni magaca halkan aan ku soo qorayaa dadka qaarna commentyada dadka ugu soo qoreen website-kan ayaa tegaysaa website-kan markaa waxaa ku jira koorsyada free-ga ah ayaa badi lasoo geliyaa oo Udemy u badan tahay iyo website-yo kale oo koorsyadu markaa free ahaan ay ugu jiraan tusaale ahaan website-kan markaan walaalayaal nimaadno shahaadada IELTS-ka ee Ingiliishka luqadda Ingiliishka jaamacadaha scholarship-yada marka la diyaarinayo kale lagaaga baahan yahay course ku saabsan ayaan doonaynaa waxaan halkan ku qoreynaa IELTS 3 IELTS prep courses ayaan ku qoreynaa dabcan koorsada ayaa halkan inoo soo baxay waxaan taamanaynaa IELTS band 7 marku inoo soo saaro waxaad arkaysaa in course-kan free yahay oo website-ka Udemy laga helayo tabcan xogta website-ka ayuu halkan kugula wadaagayaa iyo course kale oo free ah oo u dhigma oo marka aad qaadan kartid waxaan taamanaynaa go to course course-kan qaado wiina xawilayaa wuxuu inoo geynayaa website-ka Udemy markaan galo waxaad arkaysaa course-ki inuu ku jiro oo kooraskii markaa uu free u yahay markaad ku sii dhufatid wuxuu kuu soo saarayaa kooraskii casharadiisii halkuu ka koobnaa madalladiisii iyo qaybihii kala duwanaa ee kooraska wax lacagna lagaaga ma rabo oo kooraskii uu free ayaad halkaa ka dhiganaysaa marka website-ka coursecity hadday kusoo laabanno koorsiyo badan ayaan ka raadin karnaa oo kala duwan waxaasoo dhan waa koorsiyo bilaasha oo gudihiisa ku jira tusaale ahaan haddayn raadinno digital marketing online-ka xayeysiiska maartay haddayn raadinno oo kale ayaan ku qoreynaa free digital marketing course waxaad arkaysaa shahaadada google ee digital marketing-ka ayuu kuu soo saarayaa sidoo kale waxaad leedahay kooraskan baan rabaa inaan qaato wuxuu ku geynayaa waa free Udemy ayuu ku geynayaa oo kooraskii marka waad ku dhufanaysaa kabacdi waa ka kooraska bilow waa koors free ah oo digital marketing ah oo Udemy ku dhex jira koorsyadii halkaas ayaad start course ba taabanaysaa kabacdi inta koorsku ka kooban yahay casharadiisii oo dhan fiidiyowyadii wixii oo dhan baad halkaa ka arkaysa waana koors bilaasha halkan haddayn aragno yacni waxyaalaha koorsku ku saabsan yahay oo kale ayaan arkaynaa
iyo macluumaadka la xidhiidha. Tusaale ahaan, markaad ku laabatid websitekan oo kale, koorsyada aad ku raadin kartid oo kale aan ku raadiyay waxaa ka mid a website development, sida websiteyada loo sameeyo. Bishan keliya laba qof bay soo weydiiyey u baahnaa in website loo sameeyo. Kabacdi nin dhallinyaro ah oo waddanka jooga aan ku xidhay ayaan ku yidhi ninkaasaa idiin samaynaya. Dabcan xirfad bayn u baahannahay. Dhallinyarada badi maanta bangi ay lacag ka qaataan ma haystaan ama cid maal gelisa. Marka xirfada aad ku shaqaysan kartid inaad dhisatid, sida website loo sameeyo oo kale, sida onlineka wax loogu xayeysiiyo oo kale, skill bilaasha ayaad maanta internetka ka helaysaa. Websitekan oo kale hadda sida website loo dhiso oo kale hadda aan ku dhufano waa free, si aan halkan ka aragno. Waxyaalahaas oo dhan ayuu koorsku ka kooban yahay, sida aragtay introduction, websiteka, macaamiisha sida loola macaamilo, waxyaalahaad u baahan tahay tuuriski, wixii oo dhan ba halkaa kugu qoran kooraska. Kabacdi waxaad taamanaysaa enroll, bilow kooraskan, start course bayn taamanaynaa. Wax kastaad u baahan tahay sida website u dhisi lahayd ayuu kooraskani ka kooban yahay. HTML-kii ayuu kutusayaa, wuxuu kutusayaa sida maaragtay waxyaalaha macaamiishu ku weydiin karaan oo kale ayuu kutusayaa. Xataa PDF-ya ayaa la socda. Marka website development oo kale ayaad ka helaysaa. Halkan waa Udemy, website-ka koorsyada bilaashka laga helana waxaa walaalayaa la dhahaa CourseCity ayaa la dhahaa .com. Waa website-ka koowaad oo koorsiyo badan oo bilaasha aad ka helaysaan. Waxaad arkaysaa wuxuu kuleeyahay ilaa 15,000 oo koorsi oo Udemy ku jira oo bilaasha ayaan idin hayaa. Ilaa 10,000 oo koorsi oo kale ayaan idin hayaa meelo kale ku jira. Ilaa 750 koorsi oo jaamacadaha Mareykanka oo free ah ayaan idinku hayaa. Waa website-ka koowaad ee si free aad wax uga baranaysaa. Website-ka labaad walaalayaal waxaa la dhahaa Disk Udemy ayaa la dhahaa. Website-kani wuxuu waxyaalo cajiiba u sameeyaa, isaguna laba qaybood ayuu leeyahay. Qaybtan aad aragtaan hadda All Cubans ay ku qoran tahay, All Cubans waa websiteyo lacag ahaa $100, $50, laakiin hadda free laga dhigay oo $0 ah ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta ku xigtana waa category, waa khaanado websiteyo koorsi bilaash ay ku jiraan. Marka hadda kuban oo kale haddayn ku dhufanno, waxayn arkaynaa tusaale ahaan websiteka kooraskan Photoshopka ah. Wuxuu leeyahay kooraskan Photoshop wuxuu ahaa $99,000 oo dollar, laakiin maanta waa bilaash, wayn ku dhufannay. Kuban buu ku siinayaa. Marka kubanku waa kood yar oo bilaash kaaga dhigaya. Haddaad halkan hoose ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa take course ayaad ku dhufanaysaa, kooraskan qaado. Kabacdi kubanku waa kaa aan meesha yare highlight garaynayo weeye, oo free ah oo ku siinayo kobi garaynaysid, laakiin linkiga waa toos ugu dhufo. Linkiga haddayn ku dhufanno, wuxuu na geeyay kooraskan. Wuxuu leeyahay markii hore $39 ayuu ahaa, hadda laakiin waa bilaash, waa Photoshop, si bilaasha ayaad ku baran kartaa. Fadlan baro ayuu leeyahay, waa koors bilaasha oo Udemy ku jira. Marka websitekii noocan ahaa Disk Udemy hadday kusoo laabano, homekiisayn tegaynaa. Categorigiis haddayn tagno, wuxuu inoo soo saaraya filaya koorsyadan oo dhan, khaanadahan oo dhan koorsi bilaashan kaga haya: e-commerce, software-rada, HTML-ka, website development-ka, wixii oo dhan koorsiyan kaga haya bilaasha buu leeyahay. Waxyaalaha kale uu bilaashka kaga hayo waxaa ka mid a qaababka graphic design-ka, after effects-ka, graphic design-ka, iyagana sawirada, photoshop-ka, video design-ka, editing-ka, wixii dhan iyagana koorsiyo kaga hayaa. Wuxuu kaloo koorsiyo kaga hayaa lama soo koobi karo marketing-ka, hadda photoshop oo kale haddaan ku dhufto. Wuxuu ku leeyahay intaas oo koors ayaan kaga hayaa photoshop-ka oo bilaash. Marka website-kanna waa Disk Udemy baa la dhahaa, Disk Udemy, koorsiyo bilaasha oo Udemy ayuu ku geynaya. Ka ugu dambeeya walaalayaal, waa linkigan ayaad ku qoraysaa udemy.com/, waa isku tallaabta yar, courses ayaad qoraysaa / free. Markaad intaa ku dhufatid, wuxuu kuleeyahay waa isla websiteka Udemy ee koorsyada laga barto. Koorsyada free-ga oo dhan ayaan qaybtan, free online courses to achieve your goals, aad hadafkaaga ku gaari kartid ayaan kuu haynaa ayuu leeyahay. Marka haddaan gudihiisa sii galo, waad arkaysaa waa iska filter garayn kartaa koorsiyada ku jira Microsoft. Waxaad tegi kartaa halkan
website development, IT, waxan oo dhan ayuu ku siinayaa blockchain. Lama soo koobi karo, yacni filterkiisa unbaa tegaysaa waxyaalaba website development, Microsoft, programming language, wixii oo dhan ayaad gudihiisa kasii galaysaa. Waxaasoo dhanna waa koorasyo markaa bilaasha oo aad markaa aad qaadan kartid oo dhiganaysid. Marka waxaad ku qoraysaa udemy.com/courses/free waa habka saddexaad ee koorasyo bilaasha aad uga dhigan kartaan. Walaalayaal, markaa muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagayay saddexda qaab ee aad koorasyo bilaasha aad internetka online uga dhigan kartaan, oo badi xataa shahaadooyin aad helaysaan, maadaama koorasyada badi lacag laydinka siiyo iyagoo bilaasha oo free ah halkan kasoo barta. Insha allah muuqaalka haddaan in yarna ka faa'iiday, fadlan like saar. Muuqaaladan kale ee waxbarashada iyo ganacsiga ku saabsan ka daawo halkan. Walaalkii Sikiriye Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.